aad aad u mahadsantihiin akhyaarta gal ganacsi. Cabdiqani, adigana si gooni ayaan kuugu mahadcelinayaa. Horta bank Soomaali, bank horta maxuu yahay? Waxa waaye institution ama hay-ad sharci u haysta inuu dadka ama dadka caadiga ah dadweynaha lacag ka qabto, misena uu siiyo adeeg maxaa la yidhaahda lacaga sida deymaha iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxa weeye institution sharci u haysta inuu lacagaha qaban karo dadweynaha, misena uu sii karo deymaha sii karo. Waa noocyo badan yihiin, qaar horumarinta ku shaqala baa jira, kuwa ganacsiga ku shaqala baa jira, kuwa maxaa la yidhaahda ayay warshadaha iyo beeraha iyo kuwa ku shaqala baa jira. Maxay qabtaan bangiyadu? Bangiyadu marka koowaad marna lacag ay macaamiisha ka qabtaan ay u kaydiyaan oo ayaga u ribxinaya oo ribax u fuulayo. Sidaasoo kale waxay bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin deymaha oo kala gedisan oo heerar kala gedisan leh ayaa ka mid ah. Bangiyadu marka way magacay badan yihiin. Bangiyada bankiga dhexe baa ku jira oo shaqo ka duwan qabta bangiyada ganacsigu waxay qabtaan. Wayahay Soomaaliya xogaha aan helnay waxay sheegayaan in ku dhawaad 15 bangi oo ganacsi uu diiwaan geliyay bankiga dhexe ee Soomaaliya, qaarkood ayaana shaqeyn weli. Su-aashu waxay tahay maxaa bangiyada Soomaaliya xilligan lagu qiimeyn karaa heerarka ay joogaan? Bangiyada Soomaaliya waxaa tasiilaad badan ayakana ka maqan oo uu ka mid yahay bay-ada aan ku jirno oona fursado badan oo bangiyada caalamiga ah u bixi karaan ayna bixi karin. Sidaasoo kale waxaa ka maqan gacan dawliga baa ka maqan oo suurto gelineed waxyaaba badan u gaaranti garayn leed ama fursad u sii leed oo sharciyo ay ka mid yihiin. Sidoo kale macaamiisha loo adeegayo, qudheeda loo adeegayo ayaku wax badan kama ogaan karaan. Xitaa waxaas ka badan dokumenteeda laga been sheegayo. Marka adeegyo badan oo bangiyadu bixin lahaayeen way ka xadidan yihiin oo bangiyada caalamiga ah u bixiyaan. Sidaasoo kale bangiyadeenu waxaa wax lagu saleeyaa weji aqoon iyo wax la mid a, kuwaas oo maxaa keenaya hubinti la-aanta nabadgelyada waddanka ama midda siyaasad ha noqoto ama midda amniha noqoto. Kuwaas marka waxay keenaan in bangiyadu adeega ay bixin lahaayeen xadidnaado, kana gedisnaadaan bangiyada caalamiga sida ay ula tacaamulaan macaamiisha, si ka gedisan inoola tacaamulaan. Tusaale, looma sinna ama qof kasta macaamil uma noqon kara bangiyada Soomaaliya sababta dokumentiyada ay haystaan dadka qaar ma wada heli karaan dokumentiyada looga baahan yahay, number one. Number two, marka labaad aan dhaho dadka qaar ma heli karaan shuruudaha looga baahan yahay inuu qofkaani macaamil ka noqdo banka. Shuruudihii looga baahnay ma buuxin karo, gaar ahaan marka wax la amaahanayo. Waaye markaan fiirino bangiyada Soomaaliya inta badan waxay u shaqeeyaan hanaanka lacag qabashada dadweynaha. Dad badan ayaa lacag ku kaydsada oo dhigta, oo qaarkood aan xogta ku haynaa in sanado badan ay bangiyada lacagu taalo. Lacagta ay dadku u dhiibtaan bangiyada ma hayaan mise way isticmaalaan? Bangiyadu kuwa Soomaaliya markaan usoo laabano, haddii 30 sano ay kuu hayaan lacagta, $30 kahor lacagtaad u dhiibataad ugu imaanaysaa, ma kuu ribxinayaan 30 sano kahor lacagta waxay goysana maanta ma goynayso, iyadoo qiimo dhacday. Laakiin tira ahaan waxaa 30 sano kahor dhiibatay ah ayay maanta ku siinaya, laakiin qiimo ahaan suuqa isla waxay ka goynay. Sidaasoo kale taasi waxaa keeni lahay sharciyo nidaama oo dawliya oo bankiga dhexe inuu jaangooyo loo baahnaay si loo difaaco, sababtoo bankiga dhexe shaqadiisa waxaa ka mid a inuu difaaco kuwa lacagaha dhiganaya bangiyada, xaquuqdooda inuu difaaca ka mid ahayd. Bankiga dhexe shaqada sadama hayo. Tusaale ahaan bangiyada ku dhowdo ayaka dhexdeeda isma aqoonsana. Bankiga dhexe la rabay inuu abuuro wax la yidhaahdo clearing house, meel laiskugu imaanayo oo jeega aad kasoo qaadatay bank hebel iyo bank hebel meesha jeegagaas lagu kala wareejin lahaa. Shaqadaas bankiga dhexe inuu qabtabay ahayd ma jirto. Haddaba taas waxay keentay maadaama ay tahay waddankan islaamig yahay, financial product wax la yidhaaha jiro oo fara badan, islaamigii oo dhammaystiranna ma dhaqan gelin, kuwii conventionalka ee caalamka oo na kama jira waddanka. Marka 30 sano ama 10 sano kahor lacagtaa dhigato, tira ahaan marka intii baa ugu imaanaysaa maanta daa lacagta doonato. Maya, su-aashu waxay tahay marka ma isticmaalaan iyagu mise way hayaan? Way isticmaalaan, way isticmaalaan, absolutely isticmaalaan. Waxba kama siinayaan. Waxaa ugu wacan ma jiro qofkii difaaci lahaa ila dowladda ama central banka shaqadiisii ahayd ama financial regulatoriska kuwa loo yaqaano ayay shaqadoodii aheeday inay macaamiisha difaacaan ama dadka caadiga ahee dadweynaha inay difaacaan danahooda
iyo interestigood inay difaacaan marka meesha maadaa ka maqan tahay bangigu asa adeeganaya oo adeegii haysta mooyaane dhanki dadweynaha wuxuu adeegaya ama difaacaan xuquuqdooda u taagan ma jiro. Hadda marka waxaad leedahay lacagta loo dhiibta bangiyada ee muwaadiniinta aadka u badan ay u dhiibtaan bay ku shaqaystaan? Waa ku shaqaystaan, waxa ay kala wareejinayaan ribxinayaan waa lacagtii dadweynaha. Inta badan bangiyada caalamku taas way sameeyaan, laakiin faa'iido celin iyo muxuu ahaa ayay sameeyaano lacagta marka la dhiganayo lacagtu iskama aalays maadaama lagu shaqaysanayo faa'iidooyin baa u kora, laakiin kaas annaga uu naga maqan yahay. Sidoo kale ma qiimeyn karnaa xiriirka bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya ka dhexeeya? Bangiga dhexe hadda barnaamijyo wadaa jira oo ah clearing house-kaas in jeegaga oo clear gareeyo bangiyada kale gidsan laga soo qaato, waayo ayagu toos isuma aqbalayaan barnaamijkaas weli ma dhaqan gelin. Dhanka deyn qaadashadana oo maaragtay loo yaqaano reserve rate requirements-ka na ma dhaqan geliyo. Marka bangiga dhexe awood uma laha, badan uma laha inuu ama doorkii looga baahnaay ma economiga dhexdiisa inuu kala hadal rabo wadanka dhaqaalaha wadanka ka lahaa ama oo bangiyadu ku jiraan totaliba heerkii la rabay heer u dhuminna ma joogo. Waxaad moodaa bangiga dhexe inuu kusoo aruuray qaybaha mushaar bixinta waxyaaba noocaasa oo dhowr iyo toban product shaqo oo kale gedisay inuu qabtay ahayd oo sharciyada boolosiyada economiga ay ka mid yihiin. Marka dhaqaale maba xakamayn kare door ma qaali kare maadaama lacag una soo saarina sug una lacag daabicaynin muxuu ahay tuulki ama mekanismkii dhaqaalaha lagu xakamayn lahaa oo dhanna ka maqan yihiin. Way isla nidaamkan bangiyada aan ku jirnaaye tirada bangiyada Soomaaliya aad ayay u badan yihiin ee ganacsi ee gaarka loo leeyahay. Wada shaqaynta bangiyada ganacsi ee caalamka dhex marto ama wadamada kale caalamka dhex marto kuwa Soomaaliya ma dhex martaan? Waxa sida telecommunicationka Soomaaliya u kala xadidan yahay ayaa wax walba private-kii ama business-kii intiisa kale u kala xadidanta intooda badan. Waxaana keenay adaa isgaarsiinta markaa taleefan aad shirkad ka haysato way kugu adagtay inaad shirkad kala wacdo. Sida kuwaas u kala xadidmeen si la mid ah ayaa waxaa u kala xadidan bangiyada sidaasoo kale, waxayna ahayd inuu fududeeyo isu socodkaas iyo is-aqbalaadda iyo muxuu ahaa in macaamiishu ay isticmaali karo bangiyadu ay wax wadaagi karaan. Waxaad fududayn lahaa bangigii dhexe, marka bangigii dhexena bay-adaas ama jawigaas ma abuurin. Marka waa private interestigan way ku kala gedisan yihiin, awooddana way ku kala gedisan yihiin. Marka inay baqdeen ku kala jirto oo ay midba meel muxuu ka taagan yahay intuu haysto oo macaamiish intuu hela haysto ayaad moodaayo. Laakiin waxaa qasbi lahaa sharci baa lagu qasbi karaa. Sharcigan waa in central bank ay soo rogto, waxaan dhihi lahaa central bank soo rogo asna ma shaqaynayo. Taasi waxay dhashay in la kala joogo. Way su-aasha ugu dambeysa, in bangiyada Soomaaliya maanta ka howlgala ay yihiin in ka badan 10 ama diiwaanka 5-ba ay in ka badan 10 yihiin, ma horumar baa misaa dib u dhac? Bangiyada tiradooda waxaa ka muhiimsan shaqooyinkay kala qabtaan. Hadday isla hal shaqo wada qabanayaan muhiim ma noqonayaan, laakiin maadaama kala bangiyadu shaqooyin kala gedisan qabtaan sida kuwa horumarinta muxuu kuwa beeraha horumariya kuwa warshadaha horumariya oo mid kastaaba sharuudihiisu kala duwan yahay, midka ganacsiga midkii dhexe u kala gedisan yahay shaqooyin kala gedisanay qabanayaan horumar bay ahaan leedahay. Haddii qawaaniinta ama financial system Soomaaliyana shaqaynaya horumar bay ahaan leedahay. Hadda waxaa jira kuwa badan oo magacaan u jira laakiin aan suuqa ka shaqaynaynin sheerna suuqa ku haynin. Marka tiradooda waxaa ka fiican shaqada ay ummaddu hayaan. Tusaale yar markaan soo qaadano lacag amaahashada Soomaaliya, qof kasta lacag ma amaah karo, cash ma heli kartid oo inaad cash heshaaho way adag tahay. Marka financial inclusionka waxa la yiraahdo oo qof walba oo muwaadinu inuu adiga sida shaqsi inta tagtay bangiga shaqsi wax ugu amaah kartid, waxaad u baahan tahay inaad dad tiro badan raadisid oo muxuu ahaa bangigaas garanayo, wajah ahaan garanayo, macaamiil ahaan garanayo, sooyaalkooda garanayo oo lagaa daba wareejiyo. Laakiin sida dunidii oo kale awood uma laha inaad inta shaqsi tagtid shuruudaha buuxisid adoo shaqsiyan qof hoos tegin wax amaahatid. Number labo, lacag cash ah inaad xaalad aad hesho oo aad cash aad u baahan tahay inaad cash heshaan way adag tahay, dulsaarku u badan yahay. Oo markaa fiirso lagu saarayo islamic system iyadoo la isticmaalayo, haddana dulsaarka saaran waa very high. Dadku way ka cararayaan marka very high hadday noqoto interestiga soo noqdo asigaasaa musiibahoo wax duduminaya. Asigaa wax musiiba wax duduminaya. Marka waxyaabahaasoo dhan isbiirsaday ayaa bangiyada tirada badan maanta ka jira waxay ka dhigayaan sida dukaamada u bateen oo kale ayay u bateen, laakiin shaqadii loo baahnay ma hayaan ayaan xigmad weyn leed waana maya.
أذكر منصور وهذا.